هاجاك عقل وحم موضعين دوالة بين السودان مؤامرة الله يسقه هركين أيوه باشنا ضدي قوت هاي سعد يونسي بيلها وده دكتان يدل بانته مل أوران كرا تلسكي قوت عاد اللي جوسو تبيشان يلا باتن كي أغسطو أي مشروع عندك عليك وبحنا أيوه والنفس كرا دين أيه على دل بانتين عجشان ما دام فري ما جدها هي باش هذا كفريين ما ملكنا إنه الكل يهي dadka deegaanka nala jooga ee awl bar dibta deenagu ayayna inay ku lug leeyihiin taasi iyadu waa biyaqo ama dib aan taliska calan caasta ee nidaamka hoonada uu madaxweynaha u yahay hoggaamiyaha fuqa maroore ee Cornel Biixi ayaa bilaabay qorshe la isugu daabayo beelaha dhulbahaanta iyo kuwa garhaajis bari gaar ahaan geed labkooda Yunis Ismaaciil ama Saad Yunis mashruuca ay deegaanka yihiin shakhsiyaad nidaamkan daaquudka ka mushaar qaata ayaa mudooyinkan u suuduubnaa sidii colaad looga hurin lahaa gobolka Sanaag 24 saacadood ee la soo dhaafay waxay ku waramayeen warbaahinta talisku in ceelka dogoble ee deegaanka duud carraale ay la wareegeen ciidamada maamulka SSC lagana qaaday beesha Saad Yunis chief aqilka guud ee beesha Saad Yunis aqil maxamuud nuux ayaa warbaahinta bakayle media uga waramay waxa ka jira wararka sheegaya in deegaanka laga soo kiciyay colaadinaha gaasi ka soo cusboonaatay wuxuuna noo sheegay arso wax salaam aya bakayle media aadi aad baad u mahadsan tahay halka warka qudhayadu waa aragnaa oo aad iyo aad baa loo buunbuurinaya oo qoraal laga sameeynaya oo wax badan baa miidiyaha la soo dhigay oo cidda waxa dhigaysaana waxa weeye cidii uu awalba dhibaatada lagu haysay ee deegaanka nabadgelyo xumada iyo dhibta ee ka shaqeyn jirtay uunba hadeerna miidiyaha waxa dhigaysa markii ninkii aniga laftigeyga ayaa aad iyo aad ula yaaban dadkan xumaanta uu ka shaqeynaya ee miidiyaha haddana sheeganaya inay dad miidiyaha wax ka ahoo warar sheega ay yihiin waxaan oran lahaa war waxa aad sheegaysaan horta wax xaqiiqa ah oo runta ku salaysan ha noqdeen qolada beenta qortay intaas baan iyaga leeyahay oo aan ku dhaafaya idinna ogino de waa awalba weyn isugeyno haddeerto nadab qimayso waxa aad soo qoreysaan taasi waa taa ceelka dugoble marka aan ka hadlo ceelka dugoble de waa la yaqaanaa oo dugoble wuxuu ku yaalaa deegaanka karamaa halkaas duud carraal ku yaala waa deegaan labada reer waxaan la yaabanahay dhulbahanta yimi oo qabsaday waxyaabaha beenta ahee la fidinayo waxa u daliila inay waxaasi wax aan jirin ay yihiin dadka kan ka hadlaya dhulbahanta iyo dugoble iyo Saad Yunis dad deegaanka yaqaana maaha ceelku meel uu ku yaallo ma yaqaaniin sida loo dego iyo cidda degta ma yaqaaniin waxaan u sheegayaa hadaba dadka wararka beenta afidinaya ceelka dugoble la yiraahdaa waa ceegaal waa ceel deegaanka dhulbahanta iyo Saad Yunis ba ay wada deegaan oo ay joogaan hadeerna waa wada yaalin waa ka wada cabaan horena waa uga wada cabayeen cawskana waa wada daaqayeen nabadgelyana waa ku wada joogeen hadeerna intuu uunbaa meesha taala wararka la faafiyay iyo beenta miidiyaha la wareejinayo ee dadka lagu khaldayo markii la arkay anaga iyo dhulbahante waayeladu way isu yimaadeen arrintaas wax la iska weydiiyey waxa lagu heshiiyey ceelkaas maadaama waqti adag la joogo xoolihiina ay imika biyacab noqdeen ceelasha deegaanka ku yaalaana runtii way badan yihiin laakiin laba ceel oo isku mid ahoo midna Buxulaanay la yidhaahdo midna Dugoble la yidhaahdo hal kilomitir adigu waxaan laba kilomitir ahayn bay isu jiraan labada ceel baa ugu biyo badan
anaga kacabno oo baryahan ba xoolaha iyaga iyo dadka iyaga ka cabayay qolada kale waxaan wada joognay oo ka wada cabaynay aan la yiraahdo shuruuf oo isna dugobla dhinaca qorax ka soo baxa ka xiga ceelkii markii xoolihii iyo dadkii isugu yimaadeen ceel biyarooda buu noqday oo dadkii iyo xoolihii wada kicin kari waayey markaan heerkaas codsi bay soo jeediyeenoo waxay yidhaahdeen dee maadaama aynu awalba isku degaanahaynoo ceelka iyo cawska aynu wadaagnay de haddaa dhuxulaalay qodateen annaguna aan ceelka kale ka cabno inta jiilaalka ah inta laysugu yimi iyo inta lagu wada hadlay iyo inta lagu heshiiyey waxa weeyaan ceelka in laga wada cabo nabadgelyona lagu wada joogo oo aanu nabadgelyadiisana wada ilaalino xooluhuna nooga cabbaan cawskana wada cunaan nabadgelyada aanu ku wada joogno inta aanu isugu nimi intaa weeye inta la buuburinayo ee la leeyahay dogoblaa dhulbahanta qabsaday dhulbahantaa qabsaday waayo waa kii awalba joogaya yiilaye mid kale oo dee dabad nooga yimina ma jiro ciidan noo yimina ma jiro waan arkayay sawiro lasoo dhigayo midiyan oo geel ka cabaya oo niman qoryasita oo laleeyahay waa ciidankii dhulbahanta maxaan ku yidhahdaa ceelka qabsaday waxyaabaha noocaasa dadka isku dhufanaya ee borobogaandhaha ah ee beenta ah ee ummadda laga dhex abuurayona if iyo aakhiraba wixii abuurayabaa qaba ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu calaamaxun ka muujiyo wixii dhibtaa wada maxaan ku yidhahday doonaya inay fadqalalo iyo dhibaato dadka ka dhex abuuraan hagaag caqil waxa muuqda in dhowaalaba inay socdaan mu'aamarada laysaga horkeenayo beeshana dadayga u tahay ee sacad yuunis iyo beelaha wada degtaan ee dhulbahante ma la odhan karaa taliskii gooj cadde lagu soo jebiyey 25-kii agoosto ayaa mashruucan dhaqaale ku bixinaya oo nafis ka raadinaya colaad dhulbahante inaa gashaan maadaama furimo gudaha ahi beeshaada ku furan yihiin taas nin waliba waa garanayaa maamulkuna inuu luku leeyahay dadka deegaanka nala jooga ee awalba dhibta dee nagu hayayna inay ku lug leeyihiin taasi iyadu waa biyaaka ama dhibcaan oo cid waliba taa waa ogtahay anaguna waa ognahay dhulbahantana waa ogyahay marka waxaase waxaaba ka midigdhego oo aanu ku kalsoonnahay annaga iyo dhulbahanta way is ognahay waa wada joognaa waa wada degnaa cid cid ku duulaysa iyo cid deegaan cid kale leedahay qabsanaysaana ma jirto waxaana u sheegayaa dhulbahante dhib baa laynaga dhex wadaa waynuna ogeyno awalba horaynu u ogeyn in dhibaatada laynaga dhex waday oo la doonayo in laysku kandhufto haddeerna dhinacayaga waa adkaynaynaa idinkuna abtiyaal dhinaciina adkeeya nabadgelyaynu doonaynaa wanaag iyo wada noolaashaynu doonaynaa ciddii wanaageenna aan doonayn ee dhibaato inagu keenaysa meel baynu uga soo wada jeesanaynaa idinkuna sidaa ogaada annaguna sidaasaanu ku talagelaynaa borobogaandhaha iyo waxaa la fidiinayana iyo inaan isu dhegaysanayn haddii wax yimaadaan waxaa waynu isla hubinaynaa waana isaga imanaynaa